ama 4.5 ahaadaano ama safiirreed in ka maqan ha ahaadaano ama isbitaala baahi u qabtaan ha noqdaano waxa aad sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo waxa su'aasha ay weydiinaysaan waxa waaye dowladdu maxay waxaan u qaban weysay su'aashii inaan isweydiinay ay tahay waxa waaye horta dowladdu si aan u dhisnaa si ay wax u qabato dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn soma ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda shaqo fiicanna waa ka soo qaban ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay aanala ku yaqaanaa inaan wax duminayno markaasaa weli dad nagamiday sii rabaan sidii hore sababtoo waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo 10 qof oo meel marta 7 dhallinyaro ah idinkoo kale adigoo kale waay adigoo kale iyo adigoo kale 10 la arko ama kuwa idinka yaray dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 100% hal ma dhammo bulshada soomaaliya oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax bedelaan 100% halkaas waxba ma bedeli karaan 70% maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax bedeli midna waxaan rabaa inaan aad ugu qanacdiin qof intay wax idiin soo qurqurxisa idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina runaan rabaa inaan idiin sheego sababtoo ah dal waxaan ka shaqaynaynaa xumaanta ay wanaagga noqoto waxaan caadi ahayn ay caadi noqoto yacni dal waxaan ka shaqaynaynaa ay caadi iska ahayd in musuqmaasuq uu jiro oo la dhahayo qofku markuu dowladda ama dalka wax ka xado qofkana waa nin qof raga dal waxaan joognaa laleeyahay dalkii dadkan iraada warjindiinooyinka ka guura ha laydiin dhise war qabyaaladda iska daaya war musuqmaasuqa joojiya dadkii dalka u soo baxay oo wax ka bedeli lahayna idinka wa idinka haddaa aamintaan fikir ah marka dowladaan wax ka sugaynaa dowladdana aniga aan aaminsanahay idinka aad tihiin shaqataal soo ma shaqaano taal waxaan rabaa marka ilaahay kugu bishaareeyo waddankeenna waddan aada u fursad badan hadda inta yaroon joognay isbedelle waxaan samaynay aan aaminsanahay inay mustaqbalka wax idinku tari doonaan markaad idinku awoodda la wareegtaan ama isbedel dhaqaale oo rajo fiican leh oo been cafis ku dhow isbedel amni oo shaqo fiican aan ka qabanay oo ciidamada dib habeen aan ku samaynay ugu yaraan loogyahay qofka mushaarka la siinaya cidda uu yahay aan cid loogu dhiibayn isbedel siyaasadeed oo aan rabno dalka in dastuurna laga hagaajiyo doorashadana nooc kale ay u dhacdo noocyadii hore ka duwan isbedel arrimo bulshadeed oo dowladdu markii ugu horreysay adeeg bixiso sababta hadda aniga iila fadhidaan oo leedihiin waxaan rabnaa dowladda adeeggaasan ka rabnaa waxaa aaminsantihiin dowladdu inay hadda sidii hore ka duwan tahay aniga laakiin waxaan aaminsanahay weli shaqo badan ay dhiman tahay waxaa kaloo aaminsanahay dowladda idinka inaad tihiin haddii gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga iyo kuwa xudur jooga iyo kuwa cadaado jooga iyo kuwa caabud waq jooga kuwa boosaaso jooga kulligooda is abaabulaan yidhaahdaan ma aqbalayno wixii hore dadka xamar jooga waxay ku khasbanaanaan inay bedelaan isbedelaan ogaada kuwa hadda nidaamka ku dhex jira keligood ma keeni karaan isbedel haddaan isbedel bannaanka uga imaan isbedelkan idinkaa matala waxyaaba waxaa jira marka waddanka ay khasab ku tahay in laga bedelo 50% ugu yaraan shacabkeenna waa gabdho ama haween waxaan rabnaa in waddankeenna rag keliya uu ka shaqeeyo 50% shacabkeennaan rabnaa inaan bannaanka intaan iska dhigno adduunyada 50% kula tartanno yacni kenya lama tartami karno ama ruwanda lama tartami karno norway iyo sweden ba iska dhaafto waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysnayd oo musuqmaasuqa ku salaysnayd oo nin jeclaysiga ku salaysnayd inaan ku mashquulsanaano